نبت قال يا صاحب يا الكل شو دوا ورك عالم كي يسوع مالي ده خذ أقوى وين ورك يقعد كده وين دون تانا وحكم ده ورك يوجد قال كالشباب يعيد بدا دولة الفدرال كي يسوع مالي يكون حمر يديجان كوبحو يعيدن كدولة ده وقعد تكون يديجان كاسي ففاهينا ديرا دولة جهلا يقصارها علوس يا الشباب كسو جاري ديجان كا يعيد كدولة الفدرال كدنب يجورجور أو يجو مركزه هالجرجار هكفولي دولة كديجان كوبحو شان يا فرتن دغر قبيال او كاترسن قواريتا الشباب يو هلغال كا مضى مدو اي بربر سعدان دو عرقا او كسي فيدا يدي ديغانا كودو دغم دا عالبور اي قبل كا قل قدود يا عيدا مدو بيشا مرون سدو يوغو مركاسي وعاد كو مري اي نقعان تا سو سعدا عالبور اي قبل كا او الشباب الشباب او لوغا اي تال رونادي دغال او كسو ساري دغالة iyo weliba magaca cusub ay u bixisay dowladda federaalk ee soomaaliya wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka dhacay deegaanada galgaduud iyo weliba guud ahaan dalka soomaaliya mm ayaanu daawadayaal halkaan -hmm. idinkugu soo koobi doonaa io al-shabaab oo isaga cararaya deegaano badan oo ka tirsan dalka soomaaliya إن دا سي داوو ديال وحي أهاين قد بدي ورقة أقوى وينا مركنا واحد كسو دواتان إياق أوفيسان أي نكو هرين ورر كل دوان إياق سو بحيا حالة ديغان كوابحو عاوة يدو مركاسي عيدا دولة دا فدرال كي سوماليا يوكو ودد كا ديغان كو إسكاشان أي ماان تا قعان خود ديغان ديغان كاسوشان إيه تومسانا كبادن قعان تا وجري أورر كال شباب al shabaab ku kusugnaa deegaanka wabxa ayaa isaga qarray kadib ama ay ka baqeen awoodda ciidamada dowlada iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay deegaankaasi kusoo wajaheen sidoo kale wararka caawa laga helaya deegaanka wabxa ayaa waxaay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya ee gacanta ku dhigay ay duleedka uga baxeen deegaankaasi isla markaana ciidamo aada u fara badan lagu reebay kuwaas oo saakay ilaa iyo galabta gaarayay deegaanka wabxo ciidamada aha habeeleedka u abaabulan ee kasoo jeeda beesha murunsado oo iyaga kasoo duulaan tagay degmada maxaas ee gobolka hiiraan gacantana ku dhigay deegaankaasi ayaa iyagu markaasi saacado ka hor waxay u dhaqaaqeen deegaana duleedka ka ah degmada ceelbuur ee gobolka galgadood diyaaradaha dagaalka ayaa la soo sheegayaa inay caawinayaan ciidamadan iyaga u dhaqaaqay furumaha hore dagaalka ee degmada ceelbuur afhayeenka wasaarada gaashaandhiga xukuumada federaalk soomaaliya jenaraal cabdilaahi cali caanood oo markaasi ka hadlay dagaaladii ugu dambeeye ka dhacay gobolka galgaduud iyo deegaanada cusub ee ciidanka dowladda ay la wareegeen ayaa guulo ay markaasi ka gaareen sida uu sheegay dagaaladii ugu dambeeye ka dhacay deegaanka wabxo iyo tuulooyinka ku dhowdhow afhayeenka ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta wabxo oo magaalo ay shan iyo toban sano ka badan maamulayeen ururka kawaarita al-shabaab سيدو كلا وانت انتا سيكو دارين ان عيدا مدا اي قبسادين تولوين كلا وحو سيگا ديگان كاسي سيدا ورحو ور... لأ ور بلا يولي با عيل غروف لنا عكلا فيانك وزارة دقاشان ديگا يكا قبسادي وينو شاعية غسارة هكرة شيد دقالة هذا دباس وحاو تلمامي ان عيدا كا يولي كاسي ودا هول غلق دون ايان يعني ان اي كوسو قبقبتان الشباب كا قبحسادي ديگان كاسي xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan waxaana deegaanada soo galay gacanta dowladda ay dhacaan inta u dhexaysa degmooyinka ceelbuur iyo guurceel ee gobolka galgaduud ciidamada dowladda federaalka ee qabsaday deegaanka wabxo ayaa la sheegayaa in markaasi deegaan duleedka ka ah degmadaasi ay khasaare xoogle ku gaarsiiyeen ururka al-shabaab ee ka farxiday deegaanka wabxo ee gobolka galgaduud kadib markii ay isaga carareen goobtaasi ciidanka komaandoska xooga dalka soomaaliyeed ee danab oo howlgalo ka wada duleedka deegaanka wabxo ayaa ku dilay shan iyo afartan <imitation> dhagaarqabiyaal oo ka tirsan <imitation> kawaarijta al-shabaab howlgalka ciidanka komandoska xooga dalka ee danab waxaa barbar socda duqeyma dhanka cirka ahi تليها جوتا ذا لحية تمناده كوماندوس كحوق كو قدلك دنا بقى شان الله ده أحمد عبد الله نور بيري ره والله اللي إذا عدها إذا ما ذقلب كسيدا يا شجعين هالقلب كسعود إسلام مر كان أرجع حسا اللي جود دلي شان يا ايه فرتن دعار قبة لنا بربورية دفاعية هالكاسكو يا لي ديار هذا دوقين كي لقى لي تركي جا يا وحى أي مر كاسيد ويان هو ذا سرعة دقمة ذا وبحق قبل كجل جدود هالكاس والشباب ساعدك هالقلب تي gaashaanla saree ismaaciil cabdimaalig oo hogaaminaya dagaalkii lagu qabsaday deegaanka wabxo ayaa la sheegayaa inuu dejiyey istaraatiijiyad markaasi muhiim a oo ciidamada dawlada federaalka iyo kuwa dadka deegaanku ay ku qabsadeen deegaankaasi komandoska ko xo xooga dalka ayaa howlgallo qorshaysan oo jab lagu gaarsiiyey argagixisada ka sameeya deegaana katirsan gobolka galgaduud gaar ahaan deegaana duleedka ka ah degmada wabxo ee gobolkaasi taliyaha ciidamada xooga dalka ah ee jenaraal odawaay yuusuf raage oo ciidanka ku ammaanay howlgalkii lagu qabtay degmada wabxo ee gobolka galgaduud ayaa shaaca ka qaaday kulana dardaarma ciidamada inay daacad u noqdaan shaqada qaran ee loo carbiyeynayo islamarkaana ay laayaan ururka al-shabaab meel kasto ay ku arkaan ciidamada ayuu sheegay inay yihiin kuwa geesayaal islamarkaana loo baahan yahay inay markaasi ayal-shabaab ay ka saaraan guud ahaan dalka soomaaliya

imaanta ayay gaareen ciidamo ka tirsan dowlada deegaan u dhow deegaankaasi waxaana maalmihii dambe halkaasi lagu daabulayay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ciidamo kasoo jeeda beesha muransada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga daabulayay magaalada muqdisho iyagoo diyaarad looga qaadayay garoonka diyaaradaha ee magaalada kuwaas oo markaasi gudaha u galayay ee deegaano ka tirsan gobolka galgadooda dhinaca kalenah kooxda al-shabaab <muchas> ayaa si adag uga hortimid go-aanka ay ku dhawaaqday dowlada federaalk soomaaliya ee adeegsiga magaca kawaarita warbaahinta kooxda ayaa baahisay in magacan cusub uu yahay meel kadhac oo ah macnaheedu noqonayo koox qaloocan oo xagjira taasoo ay ka horyimaadeen hoggaanka al-shabaab afhayeenka al-shabaab maxamuud cali raagi cali dheere oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka kooxda ee loo yaqaano الفرقان يا شاقين أذيكسي أريغا سوقيبك يا هيدا عايدا هيدا بدا كري حيان ودادا تاقير دولد دولد صوماريا يا دوان ممنوع دي أذيكسي مقع آل شباب يدو ورباهي إن كوحدا لوو يرو خواريجا قرال كسو بحي وزارة دا وقافت يا ريمه دين دولد فدرال كصوماريا ayaa sidoo kale waxaa lagu reebay faafinta afkaaraha qawaarita ee ku salaysan keligii talisnimada ama keligii muslimnimada dilka isdilka iyo nafta halignimada aan salk ku lahayn diinta islaamka ee xaniifka ahi dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa sidoo kale waxay qaaday talaabooyin dhowr ow ka qayb ah dagaalka lagula jiro al-shabaab iyadooo l la macaamilka kooxda ku sheegtay faldembiyeed qaran iyadoo cidii lagu helaana lala tiigsan doono sharciga go-aanadan ayaa qeyb ka ah fadwo lagu taageerayo al-shabaab oo kasoo baxay shirkii wasaaradaha arrimaha awqaafta ee dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada dagaalka dhanka rayidka ee dowlada ay kula jirta argagixisada ayaa sii xoogeysanaya iyadoo horay ugu xirtay warbaahinta kooxda ee baraha internetka gudaha soomaaliya ma-aan markii ugu horreysay oo dowlada federaalk soomaaliya ay magac kale yu so u sameysa al-shabaab iyadoo labadakun shan iyo tobankii ay dowlada soo saartay in warbaahinta ay kooxdani xagjirka ugu yarta ugusa guud ahaan daawadel warka aad kala socoteen janalkan waa naga inta